وبركاته داوديل كوسو دوادا وركا تيفيغا قرانكا هادو الله اودلينو خبرو قدبدا داون دونتانا waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo reebto uu soo saaray ku magacaabay garsooleyaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka dawladda Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga oo ku heshiiyay in la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee sanadka soo socda xajinaya madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed wararka dibadda aan idin haynana waxa kamida madaxweynaha dalka Suudaan Umar Xasan Al-Bashiir oo ku dhawaaqay nidaam cusub oo dib u habeyn loogu sameeyo hanaanka dhaqaale ee dalkaasi markale kulanti wanaagsan warkii oo dhameystiran madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa lagu magacaabay garsooreyaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Axmed Cali Kaahiye ayaa si faafahinaya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa garsooreyaashani magacaabay kadib soo jeedin ka timid gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Baashe Yuusuf Axmed garyaqaanada uu madaxweynuhu u magacaabay xilalka garsoorenimo ee maxkamadda sare ee dalka ayaa kala ah garyaqaan Xasan Cabdinuur Cabdiraxmaan garyaqaan Abubakar Axmed Cali Qazaali garyaqaan Cabdulqaadir Idris Ciise garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkeeyay garsooreyaashan uu magacaabay in ay dhowraan sareynta sharciga dalka iyo in ay si siman ugu adeegaan shacabka talaabadani uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku salaysan dardargelinta golaha adeega garsoorka iyo wax ka qabashada cabashooyinka dhanka cadaaladda ah ee ka yimid muwaadiniinta Soomaaliyeed dawladda Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa ku heshiiyay in la kordhiyo tirada dadka Soomaaliyeed ee sanadka soo socda xajinaya kadib wadahadalo sare oo labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Makkah علي الجامع علي كوسا يا وركن سعودي كصدره مسؤولين ترى او كثرتهم وزاره اوقاف تيار مدينه هذا الصوماليه هي مسؤولين كثرتهم وزاره حتى اي عمره هذا السعوديه عربيه ايا وضع هذا الرسمي اكو يا شيخ مغالده بركسنه مكه المكرمه يدو دينا الصوماليه وضع الله سيقو قيب غلي وزيرك اوقاف تيار مدينه اي دوله فدرالك اي الصوماليه حلبان مدن الشيخ نور محمد حسن اجاسيمه قوس اي وزاره سي مدن عمر فاروق ee wafdiga wasiirka awqaafta uu ku heliyay wasiiraha wasiirada guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Saudi Arabia mudane Axmed Maxamuud Diriye Macruuf iyagoo dhinaca dawladda Sacuudiga ay kulankaasi uga soo qayb galeen wasiirka cadka iyo cumrada Dr. Maxamed Saalax wasiir ku xigeenka wasaaradaasi Dr. Cabdul Fattah Muushaad iyo mas'uuliin kale haddaba wadahadaladaasi oo ku furmay kuna dhamaaday jawi aad u wanaagsan ayaa waxay labada dhinac si weyn uga wada hadleen sidii la isaga kaashan lahaa meelmarinta qorshaha ay dawladda Sacuudiga iyo Carabiga ugu talagashay fulinta guud ahaan howlaha la xiriira xadka ee sanadka 2019 iyadoo ay xusud mudan tahay guulihi wafdiga Soomaaliyeed kulankaasi ka soo hoyay ee ugu horeeyaan iyadoo la isku raacay in 2,000 oo xujay Soomaaliyeed oo lagu kordhiyay tirada xujayda Soomaaliyeed ee imaandoonta sanadka soo socda sidii loo dadejin lahaa diritaanka fiisooyinka xujayda Soomaaliyeed si looga hortago haddii qudhaca ku yimaada xujayda iyo in xujayda aan la dejin meel ka baxsan magaalada Barkaysan ee Mina iyo sidii ahmiyad weyn loo siin lahaa deegaanada gaadiidka iyo rugaha caafimaadka ee loogu talgalay xujayda Soomaaliyeed ee sanadka soo socda علي جامع علمي على كوس واربعين دقيقة الصومالية إذن في سعودية عربية. مدحوينها دولة goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan baydhabo ka soo diray. kulanka madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dubabka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii codayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed ay u qayb qaadan lahaayeen dhismaha hay'adaha dawladda Cordonka ee Koonfur Galbeed iyo dib u heshiisiin la sheegay in dhawaan laga bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu horeen codayaashii dhaqanka goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday in doorkooda shariifka ay ka qaadan doonaan dhismaha hay'adaha dawladda cusub iyo dib heshiisiinta ay u arkaan in muhiim ay u tahay tiirka dawladnimada إنهم لجمعين سلوكهم لجمعين ومرنا للعام نينجلنا وراونا سكالسونا حلائكي ونجمع دائما ميركا إنجيرا أجمعنا إنهم أقوانا مركز سداسي ترادتية ما يبقى لنا إسنين دوهجي سيدتين على سلوبيا فاللبانو مدحوينا على شغيره xildhibaano isugu jira labada aqal ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin hore oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda ballan qaaday in qayb weyn ay ka qaadan doonaan dhismaha dawladdan Curdunka ee Koonfur Galbeed waxaan codayaasha dhaqanka si gaar ah ugu codsadeen in hormuud ay u noqdaan howlaha la bilaabi doono oo ay ugu horeyso dib u heshiisiinta madaxweynaha la doortay 19 bishan ahna madaxweynihii labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeesho ayaa bogaadiyay waxqabadkii madaxweynihii ka horeeyay ee Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan استغنى قري إنه هايستو فرصة ميل سرع وقام بقاعدة كراء شقة ميشة جوكتو. أنا رأسي سيستم في سنة تعرفه كل أن كل دورة يدرو يدرك دورة وزيرها يدرك كدورة واليابي ما قاعد يدركه سيستم كدورة مسؤولين. ما يتحل أنا ولا تحلني وإلى أي مسيرة الكوارث إني أريد دورة من برلمان دورة يدوري برلمان دور وزير دور حفيظ دور دورة جلسة أمني جر وذلك لا يفهمون سيستم كم وشقيو والسيد الدولي ما يشقيان يشقيو لا تحسن وين تنتهى تشقي وانتهينا المتحولين على الجمهور بالمدرة الشريف حسن شغال يوجدون برلمان في وزير يوضيات لا يمكن هي أمني كسرة تشقي كما تقول madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale ka dalbaday codayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed inay gacan ka siiyaan dib u heshiisiin dhawaan uu ka dhax bilaabi doono bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwaas oo murano iyo rabshado siyaasadeed kala geeyay doorashada ka hor استقلال صورة البشر لها قرأها ولا قرأها ترى لم ترى قرأها ولم ترى ضياء نقلت ساعي بدأت ضياء كلمة عطسي الجيبتان وفرق البلد سيهم استيم هترمي الاستاق ليكرا سيرو نرتك شتينو دالمرو كشتينو ترقيم استينو سراج شيساق وربعين تقرن كالصوماليا بايدبو وزارة waxbarashada dawlad goboleedka Jubaland oo kaashanaysa Wasaaradda Waxbarashada Federaalka ayaa tababar magaalada Kismaayo uga furtay macallimiinta wax ka dhigtay iskuulada dawladda. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan Kismaayo ka soo diray. Mas'uuliyiinta ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada heer federaal iyo heer dawlad goboleed ayaa maanta si wada jir ah waxay u daafreen tababar la siinayo qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Kismaayo kuwaas oo lagu talagalay in lagu tayeeyo macallimiinta waxbara ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo waxaana macallimiintan ay ka mid yihiin ku dhawaad 50 macallin oo deegaanada Jubaland Wasaaradda Waxbarashada ee Dawladda Federaalku ay ka diiwaangelisay kuwaas oo la doonayo in ay ka qayb qaataan baridda ardayda Soomaaliyeed ee gobolka ku nool وكوان قار كمذا مسؤولين وزارة وحبرشة الدولة قبل يتكجبلان أوغور يأجاسمها واحدة تعلين تا يتوبرضا وزارة وحبرشة الدولة قبل يتكجبلان أحمد فارح علي أويس وفافهنا يا أهمية توبرك الأولى هاي معلمين تاسير وحنا كلنا ضونا توبر قرقاريد طيادة معلمين تا ولحريرة إن معلمك لقوا توبر منهجك وحنقولنا هاي dadkeeni waaweyna anagu kamid ahay xilligii 70 waxaan soo baranay qaabka iyo qaabku caalamka maray maanta uu kala duwan yahay awooba macallin waxaad fadhiyoon garanayo laakiin waxaan ogaanaa inaga qaabka aan soo baranay oo noo soo baray iyo qaabka canuga madaxu barasay way kala duwan yihiin canuga maanta jooga ee qarniga 22aad maraya iyo 70 qaabka aan soo baranay isma dabaqi kara way kala duwan ciyaaraha sanad kasta ay qabato Hirda ay isugu yimaadaan kooxaha ciyaaraha qurb-joogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradda Yurub ayaa la soo gabagabeeyay. Warbixintan Fardoose Maxamed Cabdulle ayaa Nederland ka soo dirtay. ciyaaraha xilliga qaboobaha ee Hirda Futsal 2018 ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Amsterdam ee dalka Nederland. ciyaarahan oo muddo 2 cisho ah socday waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya bulshada rayidka fanaaniin iyo dhalinyaro أفر kooxood oo ka kala yimid guud ahaan wadamada Yurub ayay ciyaar kulul halkaasi ku dhex martay iyadoo gabagabadii ciyaarta ay isku soo baxeen kooxda Sunboys oo ka dhisan dalka Holland iyo koox ka socotay dalka Finland waxaa koobka hantay sanadkani kooxdii reer Finland oo ayaga ku soo baxay Rivore waxaana koobka sanadkan هيردا فوتسال لبادو كوني سيديدي طوانكا قدونسيي قدوميها قوالكا بنادر انجينير عبد الرحمن يريسو او كاميدها مرتشرفتي لوغو عسومي عيارها دانكا كالاوحا برنامجكا عيارها بربر سعودي برنامجكا هيردا اجيفرس اواد او اوال مارين لو قدونسيي شخصيات لو اقوانسدي سندكان اناي بلشادا كادح موغدين اسلاماركانا كالين فرفرعون اي كولهايين شخصياتكا اوال مارين تلا قدونسيي او قود اهانكا كوبنا لح روح waxaa ka mid ahayd Sahra Qaliif oo ah gabar Soomaaliyeed oo sanadkan ku soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee dalka Belgium-ka iyo sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Benelux Ali Saciid Fiqi doorkii uu ku lahaa tahriibiyaashii Soomaaliyeed ee ku xarimnaa dalka Liibiya qaabkii loogu celiyay gudaha dalka Soomaaliya marti sharafka sanadkan la casuumay waxaa ka mid ahaa sidoo kale agaasimaha wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala oo booqasho rasmi ah ku joogay masuuliyiintii halkaas ka hadlay waxa ereyadoodii kamid ahaa intaas ka shaqo waxaan rabaa aad uga mahadceliyo Faaduma iyo maamulka Hirda oo runtii lagu casuumay xafladda qiimaha qayaha leh oo ah xafladaha ku ugu muhiimsan mujtamaca Soomaaliyeed oo ah xaflad lagu abaal marnay dadka loo arkay in sanadkan ay ugu mudan yihiin xaflad lagu xusuusanayo in Soomaalidu ay yihiin dad runtii hal-abuur leh isla markaana horumarka iyo howlaha wanaagsan ee jirana ay shakhsiyaadkii Soomaaliyeed ee hadba si uga qayb qaatayna halkan lagu abaal marnay marka idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka sii hirta sidoo kale dadka abaalmarinta helayaan ha ogaadaan waxay role model u noqonayaan Soomaaliyeed intooda kale waxay tusayaan Soomaaliyeed in dadka badan halkan jooga waa dad dibadda ku nool waxay xiis u qabaan inay wax badan ka ogaadaan maxaa ka socda Soomaaliya halkayse dhalinyarada uga jirtaa muxuu ahaa Soomaaliya runtii haddii aan ka bilaabo dawladda Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aan u shaqeeyo 10 sano u dambeysana aan u shaqeynay markas ta door fiican ay dhalinyarada uga jirtay oo kor u socday haba ugu dambayso sanadba sanadku ka dambeeyay dawladdan hadda jirta baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay'adaha dawladda oo dhan markaad fiirisid dadka ugu badani waa dadadoodu ay 50 sano ka yartaa dawladda Soomaaliyeed marka madaxweynaha iyadoo la fulinayo inay go'aan ku gaartay in dhalinyarada ku dhibaataysan Liibiya kadib markii ay soo baxeen video yaal oo media adduunka lagu faafiyo ah in dhalinyaro Afrikaan ah lagu gumeysto Liibiya taa markay dhacday marka sidaad ka warqabtiin Liibiya ayaan markii ugu horeysay waxaan tagay February xerooyinka ay ku xiran yihiin waa xabsi xabsiga waxa arkaysa meel runtii qol yar oo aad u yar ilaa iyo 120 qofood ay jiifanayaan 120 kaas qofood hadda hal waxa laga yaabaa inay hal musqul ay leedahay cunno fiican lama siiyo haddii la rabo waa la iibsadaa عادي أنا ما سنتي لما أنا عيرتوي لما أنا كنا جلسوا قيب قلي ماشان لما أنا أجيب فريسك أو هيردا أجيب فريس أول قيب قلي وحرجينا إني نقدان رول مودلز أو ضد كأنه سومالي أركان ومنع حمضة وده كان نجهز أنا جب بحضر سومالي وحمضة سومالي وقحوتي سومالي وضد وحواي وحاتي رب قلال سومالي وحقبتي أو وده كحول قبتي هل كان وحقي قبصتي أو نلقينا كذا فردوس محمد عبد الله كاسن تيفي maamulka isbitaalka banaadir ee magaalada muqdisho ayaa howlwadeenada isbitaalkaasi kala shiray sidii loo tayeyn lahaa adeega caafimaad ee isbitaalka bulshada u qabto muuse cismaan abto ayaa soo koobaya warkan kulankan uu maamulka isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir uu la qaatay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo dhakhaatiirta ka howlgasha ayaa waxa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socda isbitaalka iyo baahiyaha ka jira qaybaha kala duwan ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka dawayirida ay ka jira isbitaalka daruufaha adag ee ay ku shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho qaar kamid ah shaqaalaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka hadlay kulanka ayaa ka warbixiyay baahiyaha ay qabaan iyo daweeyirada ka taagan isbitaalka taasi oo saameyn ku yeelatay bukaanada jiifa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir 27 sano ayaan mutadawacnimo ku shaqaynaynaa isbitaalku uu furan yahay maamulkii oo mataqaanay ka injineer annaga aanu tabar ku shaqaynayna isbitaalku waa bukusbitaal waa isbitaal weyn oo feerar ah waxa dadka lagu soo feeraa informatiga oo magaalada gobolada markii laga reebo Midland Somaliland inta kale waa feerar laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo qodob madaxda sare ayaan u dirayaa baaq qodobna waa dhibaatada ka jirta fildiga aan ka shaqeeyo ama waarka anigu waxaan ka shaqeeyaa qaybta diyaarayaha oo dadka shubanku soo rito hayaraado ha weynaado meesha looga adeego dhibaato ayaa isbitaalka lagu haysata midda koobaad wax sabalaaya oo hadda aan u hayno qaybta shubanka ma jirto agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir Dr. Cabdirasaaq Xasan Cali ayaa ka hadlay howlaha caafimaad ee ka soconaya isbitaalka iyo baahiyaha ka jira isbitaalka oo gudaha marka ay sheego waa 700 sariir keenis ka dhisay een 200 oo lagu daray een 2,000 oo sagaashiga ay dhamaadeen emergency ma lagu sameeyo oo xilliga waxa waaye dagaalka suuqay bilowday dawladii taale laakiin markii hore 500 oo ku shaqeyn jiray hadda maantana wuxuu ku shaqeeyaa 500 oo ku shaqeeyaa taas tabana u weyn inaan si kicin Muuse Cismaan Abtow telefishinka qaranka Soomaaliyeed Muqdisho maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ee xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoos taga maxaas ee gobolka Hiiraan Abuukar Maxamed Bacdle ayaa warka Jawhar ka soo diray maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dawlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta baaqnabadeed u jeediyay beelo walaalo ah oo diriir ku dhex marayso gobolka Hiiraan gaar ahaan degmada Maxaas deegaano ku dhow gudoomiyaha degmada Joor Ismaan Maxamed Muqtaar Ismaan Baare iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Muumin Xandow ayaa ugu horreyntii baaqnabadeed u diray beelahaasi walaalaha ah waxaan leenahay walaalayaalow dagaal wiilku ma dhashay dagaalada hala joojiyo باقينا وحكو سابسينها أو كلية دجالة هل جوجيو إنه بتقولي هالوزن ولا ضو. وحن هل كانوا باقينا إن لجوجي دجالة كسر أسبوعنا هذا قبل كهيران قاسة تندمد محاسد دجال كاس أو سدا عن 40 تكوهلين أي لبدن أو كدعي وحارمنا الدجال ويل باكل أنت ويل كمدرشة وحارمنا عبدت إن سر الله أن لو جوجيو. وحقينا دنكو ذباقة سميل لمدة دري اللي بانور حاشي ورسمه. حلبان محمد سياد برقدله إيوه حلبان علي إبراهيم عثمان علي عيلي وحين أوبا قن بيلها سي ولا لها إن دررتا يسيشر الله أنا كنت جوجيان حلبان هذه هيرشابيلان متقنا كم منها شعب بجان مثلنا هيرشابيل دكاس ولا لها وضعنا شيء وهي مدبضنا عيالها لوكاس وده مكسي كوضنا ولا هنا كل الدرايين مروا بإلهي فلقي سوى تدرنا إسكين شي جيران استعمار جيران بعد كلا قوم جيران إن أنت كتابك الله أقول نقطة وحلقنا ولكن مسلم كهو ودق البنيال يو أما أنت كان مالكس وكده جينا ميرنا هذا إنك قفك واحد كديله عاد يعني عاد كتابك عصفير ده سيد عسان متقنا سوجي ديننا أنا أقول حنا بعدين هير شبيلا أنا ما جاي أقول حليرة محمود سياد برقلة ما لها كلو أرماها كلا لقيت شيء جا يجنا الدجالة ده لقيت شيء جاني هذا لا سوني هذا نوع عصرنا إن الجوجيو وعن ربعين عن إرادو walaalayaal waa soo aragnay garabkaado la gooyo wax badan ay soo kordhinaysan male dadka marka arintaas أوله تبرده السوداوين جلو وريان أقاسيدا نبضون هذا دليلنا سيدو كلا كود من هاي قريب كعه سيدو كلا وعن رأينا باقود لنا ملاحظة دولت قبلات كريشة ولا بدحونا وريو إن أن معركتي مدبّداً أيام معركتي فريتاس كريسيني إن السمايا دي وشين بلارن دتك إيكو كلنا بدكلان أبو بكر محمد بعادله بربعين تقرن كا عاصمة دولت قبلات كريشة بله مجلة الجوهر ولي وركنا يا داون إنساني مكسر وركد بدأ madaxweynaha dalka Suudaan Umar Xasan al-Bashiir ayaa ku dhawaaqay nidaam cusub oo lagu habeeynayo hanaanka dhaqaale ee dalkaasi si wax looga qabto muqdishada qutul duruuriga ee dalkaasi oo qaaliyoobaysa al-Bashiir waxa uu u jeediyay dad dibadbaxyaal dhigaya ee ka cabanaya qiimaha maciishada ee sare u kacay in looga faa'iideysan burburinta dalka oo aysan ku dhex dhuuman kooxaha qaswadayaasha ee cadawga u shaqeeya ciidamada ammaanka ayaa ku bogaadiyay in xakameeyeen xaaladda ayna ka hortageen rabshado qasaare ka dhalan lahaa sidoo kalena ay ilaaliyeen badqabka muwaadiniinta reer Suudaan wakaalada wararka ee dalka Suudaan ayaa xusay in dib u habeyn dhaqaale uu madaxweynuhu ku dhawaaqay diiradda lagu saarayo nidaamka suuqyada wax soo saarka gudaha bangiyada si heer sare noloshooda looga dhigo dadka aan awoodin qiimaha sare dhowrkii sano ee ugu dambeeyay waxa dalka Suudaan ka dhacay dibadbaxyo shacabka ay dhigayaan taa ku saabsan dhaqaale xumo balse dawladda Suudaan waxa ay sameysay silaabooyin badan oo nidaam dawladeed lagu ilaalinayo waxana Suudaan ay ka badbaaday isbeddelada caga jugleen oo dhanka carabta wadamada carbeed colaadaasi ay dhaxal siiyeen warkii aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka way naga tahay intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kala aan la kulantii wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh